Yemeniin badan ayaa soo qaxay oo u soo qaxay dalkeena Soomaaliya. Talo Yemeniyiintaasi marka ay yimaadeen dalkeena Soomaaliya maxay la kulmeen? Maxay ahayd aragtida ay kala kulmeen dadka Soomaalida? Fikirkooda sidee buu isku bedelay? Tan iyo markii uu burburay biyaxireenkii loo yaqaanay Macrib, Yemeniyiin badan ayaa waxay u haajireen adduunka dacalladiisa, waxaana ka mid ah Yemeniyiintii soo haajiray Yemeniyiintimi geeska Afrika, gaar ahaan dalkeenna Soomaaliya. Halkan ayay degeen, guryo ayay ku yeesheen, beero ayay ku yeesheen. Haddaba taariikhdaasi aadka u qoto dheer iyo sida xiriirka Yemeniyiinta iyo Soomaalida ka dhexeeya bal waxaa noo sharxaya walaalkeen Gawasho. Soomaali iyo Yemen waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo taariikhi ah. Intaa kuma eka xiriirku ee waxaa jira xiriir dhanka nasabka ah, kaas oo boqolaal sano ka hor jiray. Waa dad abtiyaasheena, waa awowayaasheen, kuwaas oo ka soo jeeda Soomaaliya. Marka labada shacab waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer. Dadka Yemeniyiinta ayaa waxa ay caan ku yihiin dhanka ganacsiga. Haddaba qaxootiga u dhashay dalka Yemen marka ay yimaadeen dalkeena Soomaaliya, durbadiiba waxa ay bilaabeen inay furaan ganacsiyo kala duwan. Qaarkood waxa ay fureen dukaamo dhar ah, halka qaar kalena ay fureen sida makhaayadan oo kale. Haddii aanu nahay Yemeniyiin, waxaa magaalada Muqdisho ka furnay 3 makhaayadood, laakiin Hargeysa waxaa ka furan makhaayado badan. Sababtuna waxay tahay dadka ayaa ku badan halkaasi. Haddii aan ku soo laabto Muqdisho, waxaa ka furan 3 makhaayadood iyo dukaano dharka ah. Waxaa jira sidoo kale dhalinyaro asxaabta ah oo leh khibrado kala duwan, sida rejiyeynta guryaha, qurxinta xafiisyada iyo weliba khibrado kale. Qaxootiga Yemeniyiinta ayaa waxa ay ka cabanayaan dhibaatooyin aad u fara badan, arrimaha waxbarashada, noloshooda, waxyaabahaas oo dhan ayay ka cabanayaan. Waxayna jecel yihiin amaba ay doonayaan in arrimahaasi xal loo helo. Waa uu jiraa garab yar oo dhanka musaacadada ah iyo weliba sidoo kale hoyga. Waayo dadka Yemeniyiinta ay qaarkood ma haystaan hooy ay ku noolaadaan. Sidoo kale waxaa jira Yemeniyiin badan oo aan garanayn luqadda Soomaaliya, gaar ahaan Yemeniyiinta asalka. Markii aan soo gaarnay Soomaaliya, arrinta ugu adag ee ardayga uu la kulmay waxay ahayd waayo qaabka Soomaaliya looga dhiga luqadda Ingiriiska dugsiga hoose dhexe sare ilaa jaamacadda oo ay kala duwan tahay Yemen. Ardayda Yemen Soomaaligii ma yaqaanaan iyo luqadda Ingiriiskaba, sidaa darteed waxaan la kulanay la qabsasho la'aan. Ardaydan waa arday ka yimideen dalka Yemen, waxaana ugu yimideen sidaan wada ognahay dagaaladii uu ka dhacay Yemen 2014-2015 ay ahayd waqtigay imaanayeen. Waa kolay iskuulkan iskuulka hore ayay baranayeen oo lahay jaalida. Kadib muddo kadib, hal sano laba sano kadib, ardayda iskuulladii waxaa loo wareejiyey iskuulaadka magaalada Muqdisho loo qeybiyey. Waxaana taakuleynaya ama bixinaya qarashaadkooda oo dhinaca waxbarashada hay-adda UNCR. Waxyaabaha ay ugu kalifay inaan Soomaaliya imaado waxaa ka mid ah, runtii intii aan joogay Yemen waxaan si dhow ula shaqaynayay qaxootiga Soomaaliyeed oo aan saaxiib la ahaa. Tan kale, dhaqanka wax badan ayaan isaga agnahay, sida ixtiraamka, qadarinta martisoorka. Taasina waxay sababtay inaan badda Soomaaliya aan ka soo galo. Xaqiiqdii, 5 sano aan joogay Soomaaliya wax mashaakil ma aan arag. Waxaan Soomaaliya soo gaaray bartamihii 2015-kii. Waxaan ka imi Yemen, waxaana la socday waalidkii. Markii aan Muqdisho imi, isma dhiibin oo iskuma dhiibin daruufaha dalkayga ku dhacay, ee waxaan bilaabay in aan waxbarashadeeda sii wato oo waxaan bartay kuliyadda shareecada iyo qaanuunka jaamacadda Capital University.
في جامعة كابيتال يونيفرسيتي. في بعض الناس ويجران إن دات كقار أي فوران جناسيو كالدوان وفك يمني قاه سيحورا أيو سوماليا وقوريقا قارها المقدشو وشعبك وحبا أقوم الدوانا وحلوما هاد علني يا شعبك يا حكومة دا سيدا ينو ساعدين فترة وصولي وحان أركي إن دات كسوماليات أيهين دات عاذف له احترام له وحان أم هاد علني يا شعبك السوماليات يا حكومة دا سوماليات أنا جاوكو هذليا ما جا قحطية يمنيين تأيش شوقة سوماليا. ما كوري وحن هاد جار وطلية دولة سوماليا ونسود ويسي. سيدا ودوكسون هاي سومالي يمن وحكذا هي حرير تاريخية أو قطرير. ما هدي أنا هاي معلن تاريخ. سيدا ديرت وحن لما داينين شوقة قولي يسيلا. سومال كاننا في بلدنا الثانية. وحن خلايا فرين شو إذا سو جارتي وحبضنا وأنو كفى يبني تاسو هاي أركتدا أي سومالي ذا أي كقبين يا سومالي مرك أي مادين سيدا أي إسكوب الدشين.